kuwani waa qaar ka mid ah darawallada bajaajleyda ka dhex shaqeeyay degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabiley waxay maanta isku soo baxeen mudaharaad salmi oo ay kaga soo horjeedaan in todobaad habeenimo wixii ka dambeeya ayna ka dhex shaqeyn karin gudaha degmada Tog Wajale waxaana darawalladan sheegeen in toban xabo ilaama amnigu calaamadiyan marka laga tago gaadiidka kale ay dhamaantood bayna ka dhex shaqeyn karin gudaha degmada Tog Wajale waxaana ay sheegeen in darawalka todobaad habeenimo wixii ka dambeeya la qabto la xidhay isla markaasina lagu soo rogayo lacagana waxayna qaadi kareen waa siday hadalka u dhigeen waxaana ay cabashadani u direen taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyagu ugu baaqay in cabashadoodani hoos loo soo ogo isla markaasina wax laga qabto bay yiraahdeen waqtiga ay laamaha amniga ee degmada Tog Wajale u qabteen gaadiidka yar ee bajaajleyda ka dhex shaqeeyay gudaha degmada Tog Wajale waxaan ka codsanaynaa sidii degan noo soo gaadho adeer hadii jiraanaga habeenka tasaasana loo yariyada rag ba maanta u xidhan sidii cisho waxay ku xidhan lama garanayo xaasa soo gaadhid ka hor haysa ma jirto mid labaad iyaga oo waliba la soo amaahiyay baasha oo amshu lacag ka sugeeyso xagee naga dhiri gelin lahayeen ayay maanta iyagii nagu tacadeeyaan bataslaasha kana simani taaso taayro bataslaayaala waxaan bixinaa 20 riyal oo dheeliya waxaan bixinaa $20 oo dawladdu la markeeda waxaan bixinaa wadamarista cashuurta wasaaradda maaliyadda annagoo intaas oo dhan ku soconaa oo inagu dhex jireen inmada loo soo qaaday amsho oo $3,500 oo amsho muddo loo qabtay sanadii 6 bilood dadkiin doonin inay dhiri geliyaan ay nala soo garibsaagaan ayaa noo soo qabtay 6,6 hadda ruuxi weydaan $100,000 laanana ka qaadna dadar xafadeega bil uma siino $100,000 laanta wana caqabad baan ugu haystaan shiraac kul nagu dalooliyaan marka caqabadahaasna haysata xarig baan noo suugta hadaan hadan loo dhaqaajino markaaba xarig baan ugu xidhaya xarig baan ugu soo jabiyaan waxaan tiriyaha saanay ciidankana leeyahay maxamed saqadhag aad sad suuqa harkiisu dhex maraysay aad u diinisay maaskari baan idhiba aad suuqyada u dhex maraysay ayaan anigu la jala kaaga baahanay inaad noo dhex marto noo diiso taliya saldhiga haysta anagoon caayino ceybanin mar kaliya amarkayaga arrimahayaga xilliga ma weydiiyo wuxuu ba isaga iska garsado sidoo doono yala arjuuq dhaweeyaan arjuuq dhana duuyada ciidan laga yeelimaayo oo siyaad federaal iska dayn lahaa waanu jawaab culus hadii laga bixi waayo waxa la hadlayaa taliyaha ciidanka haysta ciidanka oo dhansa maxamed aadan saqadhi dabagale waxa la leeyahay taliya intaad waddanka haysatay nabad iyo sinaan iyo cadaalad wax walba kuwada waxa la leeyahay cid kasta oo magaalada ka taa sidii boogid ma haysan kale noqota magaaladana bedelta lacagteedana haysata qof walba u arkayo inuu iska indhatiraya soomeedan garan shalay waxa jirtay ma taqaanaaye maxay haday shiraac oo la yiraahdo halka ka noqdo waxa lagu xujisiyay ma taqaanaaye todobaad hooyada anagoo ma taqaanaa isku daan maxay haday liisan la raacinaya ma xeerna raacinaya daanta ka socda ka dhalinyarta magaalada Wajale siiba gaadiileeda tagta wadana waxaan u sheegaynaa taadiga maalin walba nalagu hayo iyo dilka noo dheer baaladayada shiraacana laga jijibiyaa wax walba oo nalagu sameeyaa waan iska dulqaadan caruurtana bajaajada maanta dhibaatooyada haysataan arkayo anaga oo bajaajadaasi awlaadeediyay way iniga tahriibi xabad bajaajo uga soo amaahanay haba sahaate ee aanu ay noogu shaqeynayaan oo isleenahay bal iyaga uun maariro haa u ahaato haddana waxa gaadhay in la yiraahdo todobaad fiidnimo wixii ka dambeeya lama arki karo bajaaj socota haduu ilmuhu hal daqiiqo todobaad fiidnimo uu dhaafo waa la xidhayaa 100,000 oo ganaax lagu xukumaya anagoo ogolba 100,000 bixinna oo aanu ogolaanay haddana waxaan loogu daray in awlaadii inta la xidho haday 2 daqiiqo dhaafto in askariga soo gaara sidii cadaw lala dagaaltamay ilmihii cagajugleyn lagu dilayo jirto awlaadayadii way xirxiran tahay mar alla markaanu casho iyo quraac u sidno anagoo la noo hanjabayaanu galaasal dhiga waxba la nama moodo een waxa weeyii waxa liya wax la nagu haystana ma garanayno intaas oo jeer baa lana ganaaxay cashuur baanu bixinaa wadamarin baan bixinaa markaan soo iibina lacag baanu ka bixinaa waxa liya waxaanu anagu dawladda ayadii ku diidnay tii oo aanay jirin ayaa la yiri todobaad fiidnimaha hooyato todobaad fiidnimo ilmihii isaga u baxay banka ama qof qaaday ama wadaba baa laga dajinayaa oo ina gaari oo 7 barki ama tahay 6 barki waa la xiraysanaya waa la noo xoog sheegtay.